hatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano maclumaadka iyxogaakala duanbadaybisoxubintanwaanumantausoo aadanna maxay tahay katartalaga bixinayo inuudalin karo biyxiranka etobiaayka dhistaywdeedakaasi oo laleeyaaaddhulguriir uu dhufto waadhici kartainuusamaynku yeeshowadamadaderiska agaar ahaanwadanka sudaan oo laleeyaha biyahaasi kasoo burda biyo xreenkaasi gebiahaamba caddiiaa ay ka dhigi karaan wadanas adawarnamru danjubinmanin a soogelaysaydadhulgriir cabirkiisu yaaaardibic saaal heerka lagu cabira dhulgariirada waxaana uu ka dhacay meel ku dhow goobta ku yaal biyo xreenka weyn ee etobia aydhistay gaar ahaan aagga webiga omo waxaana dhulgreirkaasi uu hoos u qodnaa ilaa iyo toban kilomitir sida ay sheegayso hay-adda sahanka jukuraafiga ee maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo u s g s telefishinka al carabiya ee laga leeyaha dalka sacuudiga iyo wargeyska the egypt independent ee ka soo baxa magaalada kaahira ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan halista ka dhalan la karta dhulgariir ka dhaca etoobiya gaar ahaan goobta uu ku yaalo biyoxireenka weyn ee etoobiya sida ay sheegeen khubrada arrimaha jyologiga ama cilmiga dulka dor cabaas sharaaki oo ah brofesoor ku takhasusay cilmiga dhulka iyo khayraadka biyaha kana tirsan jaamacadda kaahira ayaa sharaxay in dhulgariirkii u dambeeyey uu ka dhacay meel u dhow biyoxireenka oo dhirkiis u yahay ooafartanio afar mitir waxaana lagu tirayaa inuu yahay biyoxireenka ugu dheer adduunka isagoo soo saara xaddi koronto oo gaaraya kunsideed boqol iyo toddobaatan migawatis haddaba maxay tahay katarta ka dhalan karta haddii dhulgariir uo ku dhufto biyo xereenka weyn ee etoobiya dor cabas oo arrimahani ka hadlay ayaa farta ku fiiqay in biyo xireenkan oo bilaabay shaqadiisa sanadkii labadii kun iyo shan iyo tobankii islamarkaasna awooda inuu kaydiyo biyo xadigooda uu dhanyahay bilyanomitrcbik ayaa waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in biyahaasi ay soo burqadaan hadii dhulgriir uu ku dhaco qabiirka reer masar ayaa telefishnka alcarabiya waxa uu sheegay in goobta hadda dhulgriirkauu ka dhacay ay ooklomtr u jirto biyoxereenka weyn halkaasi ooiinofembarsanadkii hore dhulgriir uu ka dhacay waxaa intaasi uu ku daray in haddii biyo xereenkan uu dimo uu sababi karo biyo aad u farbadan oo ku soo baxa gobollo kala duwan iyo weliba waddammada deriska la ah gaar ahaan dalka suudan dor cabbas ayaa furta ku fiiqay in etoobiya ay tahay meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan dhulgiriirada iyo folkaanayaasha saamaynta dhulgirirada hadda waxaa laga yaabaa inay yaraadaan laakiin haddii dhulgiriir weyn uu dhaco ama uu ka dhaco agagaarka biyo xireenka weyn ooetoobiya ay qorshaynayso inay ku kaydiso biyo gaaraya ooanafarbilyan oo mitricubik masiibo weyn ayaa dhici karta ayuu leeyahay kabiirku dr sharaaki waxa uu sheegay in etoobiya ay ka mid tahay dalalka dhibaatada ugu badan ay ka soo gaartay marka la eego cara nabaadguurka taasi oo sidoo kale kor u qaadi karta fursadaha burburka haddii gobolka ay ka dhacaan dhulgariro is-dabajooga kabiirka ayaa daha ka qaaday inay jiraan daraasado badan oo caddaynaya jiritaanka kataraha biyoxireenka weyn ee etoobiya marka lagu dalo xaqiiqda ah in nidaamka badqabta uu ku xiran yahay oo keliya in uu burburo haddii dhulgiriir yar oo cabirkiisa xitaa uu yahay hal dhibic shan darajo cabirka dhulgiriirad oo ku dhifto biyoxireenkan islamarkaasna taasi a ilalin karto masiibo weyn harai waxa uu tusaale usoo qaatay burburkii laba biyo xireen oo ku yaalla magaalada deernaha ee waddanka liibiya a oo ay ka dhalatay duufaantii daniel labadiuaaan iyo saddexdii wuxuuna qabiirku uu ku cabiray biyoxireenka etoobiya in uu ka ween yahay shan iyo toban kun oo jeer labadii biyoxireen ee liibiya ee burburay waxaana uu sheega taasi inay keentay in kubanyaal kun oo qof halkaasi ay ku dhintaan dor hishaam bakit oo ah brofesor ku takhasusay cilmiga hydroolika iyo kuliyadda injineeriyadana ka shaqeeya jaamacadda kaahira isla markaasna xubin ka ah ergada masar ee wadaxaajoodka biyoxireenka etoobiya ay dhistay ayaa horey waxa uu sheegay in biyoxireenkan uu yahay mid caalami ah oo lo aqoonsan yahay mid ka mid ah mashaariicda adduunka ugu qatarta badan ayna fududdaha inuu dumo ama uu burburo taasi oo wuxuu leeyahay ay sabab u tahay xaqiiqada jograafiyadeed ee gobolka iyo awood la-aanta uu u adkaysan karo haddii dhibaato ay ku soo foosaarto toddobaadii ka hor etoobiya waxay qaaday tallaabooyin cusub si ay u bilowdo buuxintii shanaad iyadoo aan la xiriirin masar iyo suudaan sawarre laga qaaday dayaxgacmeedka ayaa daaha ka qaadaya in etoobiya ay bilowday hanaan kor logu qaadayo biyoxireenka wadahadalladii u dhexeeye saddexda waddan waa masar suudaan iyo etoobiya ee ku saabsanaa biyoxireenka weyn oo ay masar iyo suudaan ka walaacsan yihiin ayaa natiijola'aan ku dhammaaday sannadkii hore bishii diseembar iyadoo lagu soo waramayo in haatan aysan muuqan heshiis amuurahaasi ku aadan oo la gaari karo arrimahaani oo idil iyagoo ay taagan yihiin ayaa haddana kobarrada waxay leeyihiin walaaca ugu weyn wuxuu yahay haddii dhuulgariir uu ku dhufto biyo xereenkan iyo masiibada ka dharan karta iyadoo la og yahay xaaladda imika ka jirta waddanka suudaan oo aan lahayn baa la yiri nidaamkii lagula tacaali lahaa haddii dhibaato caynkaasia أي دعوة. حرمت عافيمات كبريفد ووك إن كلينيك وحيب الشدة الصومالية وجو بشارين يسا إنه دوان حرمت كصوبير دكتور أكان إف وأخ خبير كسو شقي هولها عافيمات كا مدكبة صدنا صنع دكتور أكان وحودي أروي هاي إنه دمام بكان ذا كوقا بلو حرمت ووك إن كلينيك خاصة هدي أي عب الشدة عضو تو حرم نظا عروشة دي كركا عضو هذا كدعة عضو هذا كدعة دفشيت كا يعضو هذا جودبة دكتور اكان وحوكوها الله قضاها انجليشكا يا ترك شكا هذي السيارات حرمته بريفض ووك انكرينيك وحاي كوكو ساتر جبان كامضح برنامج شق عليه سياد أفكار وهو يوشه يقطوه حرام نظر اتكعبنا سواء دكتور كو حرام تكهل قال ما إنتهت أربعة عضا اسبوع و الباء حرمته بريفضوك ان كلينك وكوت لايق البيت كما هذا لندن حافظ عانك شفر بوش ادرس كحرومت واه وين زيرو ايت قول لندن W20-8HD وحي هنا فاهنة وحائط كالحرير تاه ايميلكا تلفونا ضي براها بولشذا شاشة دكاقا موضع بشارو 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 وابليهي حاج كي يعمرض اي برا كيسناي بشارضاني قوهويا وانهو با هويو اي ابيه ام والدكا او نوات عشراي لكن مو أكته انها دي اي قيريو دين اما اي سري ريال يهين او ايسن سن او اما اي سن من كرين حرم كا كيسن ان لقوها يوه علم الصوماليات. oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka watsabkaa ee shaashadda kaaga muuqda درين كي إسلام كي دينتي تي الشريعة هذا هلك لا قدر دورته تو دتكم هذيانو أبد يداوين تبع هذا البدن هذي جور ومعد ابن عباس لما نو مد الصوماليات جارها نو كوا كنا القربها إذا ناين يا برشاد علوم الشريعة هذا إسلام كا قي بهذا كلا دوين وحلو جو بشارين إن معد ابن عباس وسوكر ديي قي بعصبه أونلاينه وحنا كم ده علوم الشريعة هذا وإلى لحق يبوضه برشدة أف الصومالية عربية قرآن كريم كا دت كواوين يا عرور تبع كسحيدة روح عندك تي كور هي جادة عربية أو المها سفي عن لف همسين دونه إن شاء الله هي علومتك كلاقي قرآن كا وحيفا فهنا وديري وحات كل حريتان برشدة شاشة كا جم